gaadiidka u shaqeeya dadka barakacayaasha ee magaalada Garoowe ayaa sameeyay shaqo joojin iyadoona dowladda hoose ay ka jawaabtay cabashadooda. Wariyaheena Sacdiya Daahir Nuur ayaa mar kale warkan ka soo dirtay magaalada Garoowe. Gaadiidleyda u kala shaqeeya magaalada Garoowe iyo kaamamka Washington iyo Jilab ayaa sameeyay shaqo joojin ay uga cabanayaan inay waayeen boos ay shaqada ka qabtaan kadib markii ay sheegeen inay shaqada ku haystaan gaadiid kale oo ay ka mid tahay dugdugleydu. Sida warbaahinta SBC ay u sheegeen mas-uuliyiinta iskaashatada gaadiidleyda Dan Wadaag, baabuurtaas oo ilaa 118 gaariga gaaraysa, anigu waxaan ahay gudoomiyahoodii baabuurtaas, waxaan ahay ninkii maamuli jiray oo kala hagi jiray oo shaqada iyo nidaamka u kala asteen jiray. Muddo haddeer gaaraysa isa soo tarayso oo ilaa sanad meelaha gaaraysa, haddana oo ugu daran tahay saddexii bilood ee ugu dambeysay baabuurtii waa calaalaan, waa shaqo la-aan. Marka intaa marka waxaa la oran karaa waxaa saameeyey, waxaa nagu dawaxay oo waajibkeena aad ka soo bixi maaday local governmentiga dowladda hoose baa hawshaas sababteeda leh. Maanta waxaanu gaadiidka u keenay balgori deegaanka iyo amniyaadka iyo taliyaqowmeedka iyo dowladda dhami inay aragto kala qaadi maamo ilaa meelo uu asteyso u saadho. Hadda waxaan doonaynaa, anagu ma doonaynaa arbush iyo qalalaaso, waxaan doonaynaa oo keliya in aan helno waddan aan ka shaqayno, astaan aan degno oo baabuurtaa ka rarno, iyo waxaan doonaynaa amni. Waxaan sidaa u samaynaa walow amni. Qaar ka mid ah dhalinyarada iyagu ku shaqaysta gaadiidkan shaqada joojiyey ayaa dareenkooda ka hadlay. Ebelna 500 baa dhigi jirnay, haddana waxay isqabalacsan tahay. Aniga qutulyoonkiina qirtaa tac soo galayba 300 isku foolays baasi, mar dhow waxaa bal taagannaa inaa macnaha nalaga dhigo hadduu ilaahay yiraahdo in ay amar degdeg ah bahasha nagaga qabtaan baabuurtayadii. Waa nagaa gadownay, sharciyadaasay taallaa, aanay ahayn iyaga awal loo kala qoondeeyey kuwa jid saaray iyo laami. Haddii aanay maanta hawshayada amar wax uga qaban oo degdeg ah, waxaanu u sheegaynaa shacabka iyagaasu inaanu toos fara isugu gelleyno. Gaadiidka Washington waxaan wataa gaariga halkaa taagan, waxaanu cabashadayada halkan ku soo koobaynaa saakaanu aad uga cabanaynaa baabuurta bajaajta la yiraahdo. Waxaan ka codsanaynaa dowladda hoose iyo dhammaan madaxda dowladda in ay wax ka qabtaan oo ay hawsheeda wax ka qabtaan. Tirsanaa gaadiidkan Washington iyo kilabka shaqeeya, waxaan ka cabanaynaa gaadiidka bajaaj oo nafsi loo keeno rakaabkii wixiiba qaatay shaqo la-aan baanan ka cabanaynaa. Marka barnaamahaas aad arkaysiin waxa weeye cabasho aan macnaha mudaharaad aan mudno oo maalahaas ee nafsi loo keeneen. Maxamuud Cali Guray, xogayaha dowladda hoose ee Garoowe, ayaa sidan uga jawaabay cabashada gaadiidleydan oo aan weydiinay. Arrintaasi waa xalinay go'aan baanu kala gaaray, go'aan baanu ka gaaray. Waxaanu ku xalinay laba qodob baanu ku xalinay. Kow, in horta boosajooyinkoodii dib ugu noqdaan, inaanu geyno ciidan dowladda hoose ah ee kala howlgala boostojooyinkooda ku ilaaliya wixii fawdada ugu soo aadayay ee dhugdhugleyadii, ciidankaasina gelinka horena la shaqeeyaan, gelinka dambena ciidan la shaqeeya inaanu geyno. Mar kale ayaa TV-ga SBC weydiiyey xogayaha xilliga ay dhaqangelayso awaamirtan ay soo saareen. Arrintaas waxay dhaqangelisaa haddii ilaahay idanka ka dhigo beri subax 3 saac inay shaqadii bilaabato, maantana ninkii sii shaqaysanayaan sii shaqaysto, kii kalena baabuurkiisa baakin garaysto. Shaqo joojinta ay sameynayaan gaadiidleyda iskaga goosho gudaha magaalada Garoowe ayaa sare u kacday sanadka 2018. Sacdiya Daahir Nuur, SBC Garoowe.